وزير دولها وحبرشدها دولة قبلات كهير شبه الله يقدوميها دقمدها بلعب أيها كرميري قابو وحبرشة أكويا الله دقمدها بلعب قابو كهشبه الله حده محمد أمين يورو يا وركاسي بلعب إنه صدري وزير دوله وزاره وحبرشدا مامولك هيرشبيله قدوميه دغمده بلعد اي حليبان حسن محمد حاجه او كميدا حليبانه بارلمانك هيرشبيله ايا كورمري دوكسيده وحبرشدا اي دغمده بلعد او اي مامشو دولده فدرالكا سوماليا كورمركودا ايا كوسابسنا سيده اي كورغل لهاين حالده وحبرشو اسكولده اي بوقدن وحانا فافاهين كسيي استاذ عثمان محمد مختار جولس او كميدا مامولياش اسكولده اي بوقدن مسؤولينتا مدن قدومي مدن وزير waxaa joogtiin iskuulka joogtiin evergreen ahaayo maxay ahaan waqtigaas la aasaasay intaas oo arday ka soo baxday intaas oo macallin ay ka soo baxday aan iskuulka wuxuu diyaar u yahay inuu kaalintiisi firfircooneed oo guto aan waxaan rabaa inaan xasuusiyo macallimiinta iyo ardada iyo marti sharafta maamulka nala joogo iskuulkan wuxuu ahaa iskuulkii kaalinta koowaad ka gali jiray waxbarashada degmada gobolka iyo Soomaaliya oo dhan gudoomiyaha degmada Balcad Qasim Cali Nur ayaa ku dhiirigeliyay ardayda inay ku dadaalaan waxbarashada isagoo sheegay in muhiim u tahay mustaqbalkooda maanta waxa idin la barayo ay waalidkiidiin kugu dadaalayaan iyo macallimiinta maxay tahay in birtaad lagu nasto familka meel fiican ugu soo baxdid waxa raa marka ardayda ina hal baaq u diro ka faa'iideysta fursad wanaagsan ay haystaan haday ciina waalidka hooyo iyo aabo iyo familka waxyaabaha ay ka rabaan waxa la rabaa inaa sida ay ayaga niyadooda ay tahay adina u qaadatid maxay la wixii aaminsan yihiin ay niyadooda ku jirto ardaygooda ay soo direen ama wiilkooda iskuulka u direen inuu kaalin wanaagsan galaayo waxbarashadiisa wanaagsan tahay ay ka fikirayaan haddii uu guriga yimaado uusan ka fikirin waxa uu cuni lahaa iyo waxa uu cabi lahaa iyo waxa uu hugsan lahaa waxaan rabaa inaan hal baaq u diro bulshada reer Balcad guud ahaan isgoolkan waa isgool lacag la'aan ah ee maamusho dowlad goboleedka Shabeel waa isgool loogu magacdaray dugsiga hoose dhexe sare ee Balcad waa in ay ka faa'iideystaan ardayda iyo dhalinyaradana ay keenaan si ay wax ugu faa'iideystaan wax u bartaan maxay annaga maalinka wax baranayna ma helin fursad saan camal in fursad lacag la'aan ah ay dowladda bixiso nama soo marin qaarkayn laakiin maanta dadkii ka faa'iideysa waaye waxaa isleeyahay waa dad ay taariikhda qori doonto waqtigan uu ka gudbay waxaan rabaa bulshada reer Balcad inaan ugu baaqo hal arrin isgoolkan waxa qarash ku baxayo oo intaan saan loogu dhisay oo saan loogu qalabeeyay oo arday lacag la'aan looga dhigay oo macallimiinta wax meel loogu saaray waxay ahayd in dhalinyarada da'da yarta ay wax bartaan ugu dambeyntii wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay booqashada uu maanta ku tagay goobaha waxbarashada degmada Balcad horti waa in soo ziyaaranay anaga waxaan ahay baah waxbarasho runtii anigu waxaan jeclahay inaan arday isaga dhex jiro macallinimadu waa moogtahay cajiib waa moogtahay maanta waa faraxsanahayo inaan arday dhex taagnaado waxa waaye waa aadan u jeclahay runtii kan mas-uuliyad ahaan degmada Balcad oo degmadeennaha waxaan ku ammaanaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo suurageliyey amni wax lagu barto in si deganaana looga soo kaco xaafadihii guryihii iskuulladii yimaadaan waxaa hadda kale u celinayaa macallimiinta iyo maamulka ayagana taabageliyey inay aqoonta u socoto sida loogu talagalay haddii aan ka hadlo waxbarashada iyo qiimaheeda waxaad ogtihiin mustaqbalka berito ama ubaxii maanta inaad idinku tihiin ubaxa waxa waaye marka la arko fiyoora ama ubaxa dadku waa farxaan qofka markuu arko ubaxa runtii waxaa tihiin ubaxii dalka qofkii idin arkan ugu farxa britain waxaa noqon doontaan mustaqbalka ama madaxda britain fursadda aad haysataan oo qaali ah oo ay sheegeen madaxdiiga horeysa guddoomiyaha degmada iyo maamulaha dugsiga waa fursad qaali ah aqla min adahab fursadda waa ka qaalisan tahay dahabka الوقت أغلى من الذهب ساس موكسيتي وقتك واكا قارسي الذهب
reerka qaali loo yaqaan sama waqti maxamed amiin yabaru warbaahinta qaranka Soomaaliyeed degmada Balcad gobolka Shabeelada dhexe.